waxba ma qaadan waa lagu waayay waa lagu cadeey waayay ninkan inuu tuug yahay taas macnaheedu waa maxay shahaada la siiyay ninkan inuu nin aamin yahay waliba waxa laga yaabaa in uu marka qaad ko dad badan oo xataa dambi lahayn inay ku baxsadaan in lagu cadeey waayay awgeed laakiin uu qabo dambigi laakiin waa lagu cadeey waayay haddaan lagu cadeeynin oon markaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dokumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il aanan la keenin sabab loogu dhaganaanayo ma jirto adiga shaqsi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen dadka masaakiinta waxooda aad boobtay qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkeen waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahay dulmi inaanu samaynayn haddaan lagu dulminayn waxa kale waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha waanaad arki doontaa dad badan oo dabcan yaa soo bixi doona ninkaani waxay uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la egtahay waa intaas ninkaani wixii uu qaatay ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay ay la egtahay waaba la sii daayay maya ee wax badan qaa 20 sana lagu xukumay 10 sana lagu xukumay 5 sana lagu xukumay waxba ma qaadan waa lagu waayay waa lagu cadeey waayay ninkan inuu tuug yahay taas macnaheedu waa maxay shahaada la siiyay ninkan inuu nin aamin yahay waxba lagaama bi'in ha cararin dul qaado shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha laakiin in wixii lagugu soo eedeeyay lagugu helaa dembi ah oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan waa qodob marka la xukumaayo dadweynaha soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha telefishinadaa la geynaa waa la soo daynaa life wuxuu isku difaacayo sheegaa wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa garsoorkuna markaasuu go-aan gaara wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn difaaciisa saxa la sii daayo garsoorku waa intaas waajibkiisa inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa weliba waxaa laga yaabaa in uu marka qaad ko dad badan oo xataa dembi lahayn inay ku baxsadaan in lagu cadeey waayay awgeed laakiin uu qabo dembigi laakiin waa lagu cadeey waayay haddaan lagu cadeynin oon markaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dokumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il aanan la keenin sabab loogu dhaganaanayo ma jirto sabab loogu dhaganaanayo ma jirto internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah